مامل كد دقمة عيلة فينا قبل كسناك أي حارقة كتشري هوتيل عصري واللقي هرقليي دقمة سي عيلة فينا قبل كسناك وحنا مناسبتنا حارقة كتشرقة كسو قيب قلي وقال وحقر قوائيل دان يرى إيه ولي ودتوين كلاهادو ترابضان وحنا وقورين بحال كاسيكا عدل مركيلا هوتيل كاسماعيل علي الليبان إيه ولي ومسولين تي كسو قيب قشي أتبرك واروح المهان غيادت في حفلتنا كسو قيب قلي يوائيل كمداحلة دقمة إلهي الغرن aadi aad baan ugu mahadnaqayaa inaga soo ajiibay dalabkayagii marka xigta halkan hoolka aan ka hirgelinay waxaan ku haynaa adeeg hufan oo wanaag tayo leh shaqaale jaban hadii ruuxaan furnay qaybti cuntada oo aad xilli aad doontaan baa weeyba kartaan hadii la yiraahdo iyadoo nooc aad doontaan baa ka helisaan insha Allah wixii qaybaha dambaan waa ku dari doonaa hurdadii iyo waxaan ugu bishaareynaa inaan ka idinka furnay xilli kasta ku soo beegataana kuwa taraasidka iyo kuwa deegaankaba degmada Cilifweyn waanu halkan maanta lagu furay hudheelka la yiraahdo Store Liban hudheelkaasoo hudheel caan ah wala furnaado adeerna duba habeen lagu sameeyay nabadgelyada Cilifweyn boqolkiiba boqol ayay maanta taam tahay waxa idin muujinaya hudheelada aanu furnay ee casriga ah aanu hadeer duba habeen ku sameeynaa aanu duba furnay waayelkii darafyada ama magaalada dhamaanteed ee hadduu ciidan yahay iyo hadduu waayel yahay iyo hadduu shacab yahayba dhamaan waa laga soo qayb galay martiqaadkiisa iyo furitaankiisa ee nabadgelyada degmaduna sidaas ay adeer boqolkiiba boqol u maraysa Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wasallam ma hadda maanteed ilaahay uu sugnatay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa maanta labaad Ismaaciil Cali Liibaan oo ka ah mulkiilaha hudheelkan maanta la furay laga furay degmada Cilifweyn inagu soo casumay aad buu mahadsan yahay hudheelkan oo loo baahnaa degmada u baahnayd aad baan ugu baaragaynaa anana ugu ducaynaynaa degmada reer Cilifweyn inaynu maanta aynu goobjoog ka noqonno qayb weyn oo ka mid ah horumarka ay magaalada ku socotay oo qayb ka mid ah la gaaray weyna way sii socon doontaa hudheelka weyn ee magaalada bartigeeda laga furay ee odayaashii magaaladu ay ka wada hadleen waa qayb ka mid ah horumarkii nabadgelyadu ee magaalada ay ku socotay aad iyo aad baan ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu noo sii wado aad iyo aad baan ilaahay uga baryaynaa inuu dadka wanaag iyo isdhexgal iyo sida ay ahaayeen oo si ka wanaagsan ilaahay ugu soo celiyo maanta goobtan waa hotel Liban Cilifweyn oo inoo furay mulkiile Ismaaciil Cali Liban xaajiga marka hore waxaan leenahay hudheelkan Allah barakeeyo maalka uu geliyana Allah barakeeyo hudheelka hore uu jiray laakiin dib loo furay munaasabada runtii waxay ka turjumaysaa Cilifweyn in horumarkeedii dib u dhaqaaqay oo nabadgelyadeedii ay taam gashay gacal iyo ehel wada ah isugu yimi xafladan isugu yimi cuqaashii iyo jiifafkii iyo waxgaradkii iyo dhammaan maamulkiiba waa joogaan marka waa maalin aad u qaali ah runtii aan filayaynaa doorashada nabadgelyo iyo diiwaangelinta lagu gelayo aad baan u mahadsan waa la isugu yimid degmada khayr iyo bashbash baa ka dhacay horumar bay gaadhay waxaana gaarsiiyey juhdiga lagu qabtay ama dowlad ha noqoto ama waxgaradkeeda ha noqdo waayo aragnimo ayaa laga faa'iiday insha Allah dib loogu noqon maayo mushkiladii halkaa ka dhacday ilaahay baana xukunka wax la yiraahdo diiwaangelinta tacab baa ku baxay oo goboladu waa ku tartamayaan anigu komishinkaana waxaan leeyahay war diiwaangelinta gal oo idinkaa dani idin ku jirtaa gobolladu way sufaanayaan degmooyinkuna way sufaanayaan waxaan leenahay yaan la odhan bari ciidima joogto allana ha kaa baalmariyo waanana soo dhoweynaynaa waxaana ka mid tahay horumarka degmada Cilifweyn ku tallaabsatay bay ka mid tahay mar labaad iyo mar saddexaadna waan ugu ducaynaynaa odobka labaad aan uga faa'iidaysanayaa jaaliska wax weeye waxaa hadda lagu jiraa oo birinta bilaabanaysa 27-ka bishan ee diiwaangelintii degmooyinka Cilifweyn garadag iyo Caynaba waxaa leenahay dadweynaha ku nool intaasi waa inay isdiiwaangeliyaan oo ay kaarka qaataan si ay hadhow ula tartamaan degmooyinka kale ilaah ilaah ayaa mahad kale runtii waxa weeyaan waa xaflad maanta lagu furay hudheelkan Liban ee restaurantii marka waxaan leenahay haddaan nahay maamul ku hadlayno aad iyo aad baan nagu soo dhoweynaa ka maamul ahaan waa loo baahnaa hudheelkan miisaankan iyo cweyskan leh ama si qaar kale ka baasitka intaa leegay sida dadka inta uu gudis leeyahay ayaanu ka maamul ahaan dareenaynay inuu yeelato degmada horna uu u lahaa uu naga yar xidmay alxamdulillah hadar dib u noogu furmay
aad baan ugu mahadcelinayaa mulkiilaha geliye maalkiisa ismaaciil cali liibaan waxaan leenaa ilaahay ku barkeeyo runtii waayeelka iyo intii ka shaqaysay nabaddan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa tanina waxay u tahay uun taabagalkii iyo sihirgeyddii nabadda inay sii gashay waana furihii runtii waana bilicdii centerkii magaalada xidheed baa dib loo furaya oo step step bay usoo furmaysaa inta dambena waxaan leenahay ku dayda kuwaasoo kale iyo sida jeef caqalkoo kale isna ka furay kaalin centerkoo wa maxamed shuute telefishinka qaranka somaliland.